markii ay shabaagii iyo wixii naga burburiyeen ayaan ku tirsanay inaan iska dhaafno saas ay ku bilaabatay mar hadii shaqadeena ka burburayda shaqo ma furnay markii aan jirin alaha intooda badan hubkan la iibiyo ama qoryaha yar yar ha ahaato ama qoryaha baasuukayaasha oo gantaalkan gacanta oo la qaato ha ahaato waxaan doonaynaa inaad ama meesha si tagtid kaloon maanta ma u jiree yaa ama aad nafacna la doonto sawtoo ah de wax dad dulmi nagu wadeen baan iska dhicna maaya saasana washa lahayn